runtii qaraxii maalinkii dhawe ka dhacay wuxuu muujiyey yani meesha ay shabaab gaari karaan iyo sida ay awood ugu leeyihiin meel xitaa amnigeedu aada loo ilaaliyey oo jekbantiya tiro badan ay ka sokeeyaan inay gudaha ugeli karaan. taasi way muujiyeen, awoodooda way muujiyeen. waxaan isleeyahay asaaliibta ay shabaabku adeegsadaan aniga ciidamada ammaanka marnaba eed ma laga yaaba inaan usoo jeediyo sababtay tahay waxaan ogahay duruufta ay ku shaqeeyaan iyo maaragtay sida ay 24 saac u taagan yihiin iyagoo wax badan oo resource ah oo qalab iyo moral iyo mushaar iyo wax kasta leh iyo dhaawacoodada iyagoo intaasoo dhan qaba inay haddana dadaalayaan baan arkayaa. laakiin waxaan isdhihi karayaa meelaha daldalooladu ay ka jiraan waa siyaasaadka amniga. dawladdu waxay muujisay oo lagu dhawaaqay 6 tiir wax la yidhaahdo. 6daas tiirka koowaad wuxuu ahaa nabadgelyada. theoretically dadka aad baa looga dhadhacsiiyey oo maaragtay waa laga dhargay oo in nabadgelyada ay tahay mudnaanta koowaad la siinayo, weliba mudnaanta koowaad inay ka leedahay 1 iyo 2 iyo 3 inay kasii leedahay, laakiin practically runtii uma muuqato. marka laakiin arrimaha meesha ay sabtu aan isleeyahay waa ka qurunsan tahay waxa weeye siyaasaadka amniga ayaan fadhin. taas aanan anigu hadda eedda aan u badinaya. waxaan leeyahay siyaasaadka amniga waxaa qayb ka ah waxaa lala dagaalamayo waa koox argagixiso ah oo adduunka dawladaha la dagaalamayo o dhan ay siyaasaad ka leeyihiin, ay ka leeyihiin sharciyo ka leeyihiin. ma rumaysanaysaa dawladda Soomaaliya ama dawladihii lasoo dhaafay iyo kuwii kasii horreeyay oo 10 sano ku dhawaad ama 8 sano ama 7 sano inta yartaba ha noqotay iyadoo lala dagaalamayo inaysan jirin sharciga la dagaalanka argagixisada maalmo ka hor in golaha wasiiradu ansixiyay oo weli aysan gaarin golihii baarlamaanka. marka waxyaalaha aniga hadda aan focuskaygu uu yahay waxa weeye dagaalku iskuma dheelitirna. shabaab iyo alqaacidada Soomaaliya ka dagaalamaysa way yaqaanaan meesha ay garabka ka cunayaan, laakiin dagaalka ka dhanka iyaga looma dhama. sharciyadii uma dhama. ninka shabaabka ahi markuu waxlaynayo kuwii shalay waxlaayay qabiil ma leh, laakiin marka shabaabnimo lagu soo qabto waa qabiil. reer hebel weeye, xildhibaan heblow, oday, hooyo, abti, adeer, kulli waa loo wada dooraya. qaraxyada renjiga ama inta u dhexayn jirtay 2 qarax oo noocaan oo kale ah horta halaag wadareed midkaan hadda waa halaag wadareed buu ahaa iyo kii ka horreeyaba. halaag wadareedkaas inta badan waxaa u dhexayn jirtay amaba 6 bilood ilaa 8 bilood marka la sameeyo qarax ay sameeyaan noocaas oo kale ah. waxay kan kale qorshihiisa gari jireen muddo 8 bilood bay ku qaadan jirta ama waxaa la fikirin jiray inta u dhaxaysa oo ciidamada heegan iyo dadaal xoogan bay muujin jireen. laakiin 2 qarax oo u dambeeyay waxay muujinayaan marka su-aashaada aan iyadana uga jawaabo waxay muujinayaan sida ay shabaab ay u joogaan keliya u joogaan ma aha, sida ay xoog u leeyihiin oo inta tuutihii ciidanka xoogga dalka qaataan, magaalada hub ku wataan, baabuur ku wataan iyo maxkamadoo kale iyo tanoo kale inta ku wataan inay weerari karaan bar kamida baraha ugu aaminsan sidoo saaxiibka sheegay horena aanu sheegay oo ku taalla airportka iyo number kilometer 4 dhexdooda oo badda nus kilometer waxaan dhamaynaya u jirto. yani waa xuduudii ay ka baxeen meesha ay gaareen halkaas wey. marka sidoo kale raafiicdii markaan maan joogin aniga, laakiin xogta aan helay raafiicdii u dambeysay oo madaxtooyada iyo hareeraheeda lagu garaacay 2 jeer oo lasoo dhaafay 2 jeer oo isku xigtay oo waqtiga koobnay u dhexeeyey ay u dambeysay waxaa laga soo tuurayay xaafadda Wardhigley oo madaxtooyada ay ku dhex taallo ama wadka nabadda markaan dambe loo baxshay. ma dhicin shabaab sidii xamar looga saaray Agosto 2011 in intay madaafiic la yimaadaan meeshaas magaaladii gudaheedii ay ku garaacaan haddana qorigii ay soo garaaceen aan la soo qodan subaxii. way marmar wayba dhici kartaa dadka Soomaali weeye masri koobna wadooyinku way iska furayeen magaalada laga soo galo way dhici karaysaa lug bay kusoo geli karaan, qaabab tiro badan way soo qarin karaan oo alaabo xamar soo galayso khudaar iyo waxbay kusoo qarin karaan. laakiin waxaa la samayn jiray way dhici jirtay mararka qaarkood inay soo garaacaan weli waqti kooban meel 3 kilomitir u jirta madaxtooyada ayay dhigan jireen. halkaas ay marmar wax kasoo tuuri jireen. inta badanna inta lagu daray saacaddaas ayaa qoryahooda iyo ayaga ama wax la yeeli jiray ama qoryahooda lasoo qaban jiray.
marka su-aasha soo sheego waxay noo muujinayaan dhammaan qolalkaas sida ay u joogaan weliba dad madaxa oo wax qorshayn kara. wiil yaroo lasoo diro bomba loo soo dhiibay ama bastoolad loo soo dhiibay macno male. laakiin weerarkii hadda ahaa iyo weerarada boodiyaha oo madaxtooyada lagu soo